maamulka caasimada dowlad goboleedka galmudug oo ka duulaya wax ka beddelka bilicda caasimada ayaa maanta kormeer ku tegay xaafadaha dayax horseed oo ka mid ah shanta xaafadood ka kooban tahay magaalada dhusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug, halkaasi oo ay ka socotay ololaha bilicda caasimada dib loogu soo celinayo mas-uuliyiinta uu hogaaminayay duqa caasimada maal cabdiraxmaan giido qorow iyo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa u kuur galay habsami u socodka ololaha nadaafadda dib loogu soo celinaya bilicda xaafadaha kala duwan ee magaalada dhusmareeba. Axmed Siciid Maxamed Suudi iyo Aamine Tahaliil oo ah gudoomiyaasha xaafadaha horseed iyo dayax ayaa waxa ay maamulka caasimada uga warbixiyeen howlaha dib loogu soo celinayo bilicda xaafadaha iyo caasimada dowlad goboleedka galmudug. Waa xaafadii dayax, runtii waxaan bilownay muddo 10 bari ka hora olole nadaafadeed, geeda jarid, shid furid. Maantana waa qaybtan anagala soo qayb gasheen waa qayb ka mid ah shaqadii aan beryahan hore u haynay. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo aad uga qayb qaadataan iyo dhiirigelinta aad caasimada iyo dhammaan xaafadaha aad la samaynaysaan ku dhiirigelinaysaan si loo soo celiyo bilicdii iyo jidfuriddii iyo dhammaan maaragtay agabkii xaafaduhu u baahnaayeen. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa. Runtii shaqadan waa shaqo aad u jeedaan oo indhihiina ku aragtay. Runtii waa shaqo ay ka qayb qaadanayaan bulshada qaybaheedii kala duwanaa ee xaafada dayax oo runtii si fiican u abaabulay beryahanba lagu shaqaynayay oo shaqaynayay oo si voluntary oo iska wax u qabsaa ku shaqaynayay. Waxaanan doonaynaa insha allahu inaan shaqadaas sii wadno ilaa aan ka gaarno maaragtay taargetka loo jeedo oo ah in la soo celiyo bilicdii xaafadaha oo ay ku midaysmi doonaan caasimada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan maanta aan isugu nimid kulanka weynu ka dhacay waa xaafadda horseed gudaheeda, khaasatan qaybta xeer milatari gudaheeda weeyaan. Ilaa muddo 5 maalmood aan halkan ka shaqaynaynay, waxaan ka wadnay geeda jarow iyo nadaafad iyo wada furow. Ha ahaatee waxaan jarnay geeda fara badan, geedaha dhooban, xal looma heli karo gubitaan iyo maxay ahayto midna ah in laga raro mooyaan geedahaas meelaha laga banneeye. Waxaa jirta hadda ciddan dariskeenna oo ooddu ag taallo. Hadda ka hor iyagoo xilli ay allabari karsanayeen waxaa dhacday in digsigii bariisku ula saarnaa dabka xitaa uu qarax la tegay. Ilaa alla xamdigiis cidna wax kuma gaarin, dhibna cidna kuma saamaynin. Laakiin saamaynta waxay noqotay in wixii la karinayo markaas loo fadhiyey. Mudane guddoomiye, waxaa la rabaa xeradaanu seef maahan in loo helo seef si loo seef gareeyo loo helo wax ka howlgala maxay ahayta qaraxyada iyo meenooyinka iyo dhibaatooyinka ka hortaga. Gudoomiyaha caasimada maal cabdiraxmaan geedo qorow iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka ayaa waxa ay gudoomiyaasha xaafadaha magaalada dhusmareeb kula dardaarmeen in ay sii wadaan hawsha bilicda lagu soo celinayo caasimada. Sidoo kale waxa ay ku amreen ciidamada booliiska in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku yimaadaan xarunta xilli milatari oo dad shacab ahaatan ay degan yihiin oo inta badan ay ka cabdaan in ay miinooyin lagu arko qaybo ka mid ah xaafadaasi. Geedkan la yiraahdo iska baxaaga bulsho isu soo baxda keliya uma dabooli karto. Waxaan leenahay qof kasta gurigiisa hortiisa inuu ka jaro, hadduu dhul bannaan leeyahay iyo hadduu guri dhisan leeyahay, hadduu jiingad leeyahay, hortiisa inuu ka jaraan ku amraynaa dadka bulshada ah oo deggan horseed. Waxaan kaloo rabaa inaad jidadka furtaan si aad u heshaan meel aad ku socotaan oo nadiif ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka dardaarmo qof kasta gurigiisa 3 layr ama 2 layr inuu ku xiro gurigiisa hortiisa. Arrintaasu bilicda qayb ka tahay, nadaafaday kaalmayne, amnigay kaalmayne. Arrintaasu aad ay muhiim u tahay. Shirkadaha korontadana waxaan ku amarnaa inay jidadka dhan in ay ku xiraan baalooyinka layr. Adinkana waxaa laynaga rabaa xaafadaha inaad ku xirtaan hadduu ilaahay yiraahdo. Hawshan geedkan iska baxaagaana ha la saaro culays zaa'ida oo intaan ka badan dadka u soo baxeen. Dad badan oo aan soo bixin jira, dadku intaan waa ka badan yihiin. Waxaan leenahay bulshada soo baxa isku tashada, geedkanna hala cirib gooyo. Arrintan oo miinooyinka iyo meeshan la yiraahdo xeer milatari, hay-ado badan oo ka shaqeeya ayaa ku sugan magaalada caasimada ah dhusmareeb. Hay-adahaas waxaan leenahay xeer milatari inaad ka howlgashaan oo aad si nadiif ah warbixin diyaarsan ka keentaan aan inaga codsanaynaa oo aad u seef garaysaan dadka noloshiisa. Arrinta nadaafadda waa arrin Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay iimaanku inuu ka kooban yahay 70 iyo dhowr qaybood. Qaybta ugu sarreysa waa tawxiidka walaa ilaaha illallahu. Waxa ugu hooseeya la tamadul adaa calan dariiqi inaad dariiqa ka wareejisid qodaxda taalla. Markaad qodax jidka ka qaadaysid
waxa la sunnayaa si iimaanka meesha u sareeyay iyo meesha u hoosayay waad u kulmidid inaad iimaanka la ilaaha illallah inaad dhahdid marka foorasto qodax qaadaysid qodaxdana markaas aad meesha ka qaadid markaas waxa kuu soo xasilaya 70 iyo dhowrki qaybood oo iimaanka koobnay meesha u sareeyay iyo meesha u hoosayay marka isku kulmisid intii aad oo helayad ka dhiganta meeshan xilamiratari oo hadda aan joogno oo la yiri saif ma ahan oo miinooyin badan ka qarxay ciidankii hore aad deganaa jiray wax badan oo qarxaa looga tagay sidoo kale waagii dagaaladii dagaalkii 77-kii halkan meesha ay diyaaraduhu ay garaaceen oo rusheeyeen waay qalabyadii qarxahaa iyo wixii ka dhacay qayb ka mid ah meesha taalla marka waxaa jirta booliska qayb ka mid ah oo u tababaran inay miinooyinka iyo waxyaabahan oo dhan ka shaqeeyaan booliska waxaan ka rabnaa inay meeshan ka howlgalaan halkan ay yimaadaan waana joogaan saldhigga sidoo kale hay-adaha main action iyo waxyaabaha ka shaqeeya qaraxyada waxaan rabnaa inay meeshan kormeeraan dhulkan oo dhan inay taagtaake u baaraan meeshan waxa aan badbaadinayna waxaa kow ka ah dadka nufuuftiida dadka naftooda marka in la seefgariya la rabo oo meeshan meel lagu kalsoonaan karo lagu hoyo karo qashinka iyadoo aan la qaadin la gubi karo inay meeshan laga dhigaan rabnaa oo arrintaas ay garantiid bixiyaan hay-adaha ku saabsano cabdulfatax maxamed axmed shabeelle tv magaalada dhusmo rabi caasimada galmudug